xogayaha golaha dhexe xisbul xaakimka kulmiye mustafa maxamed yunis mustafa waxdad oo warbaahinta la hadlayay ayaa ugu baaqay xisbiga mucaaridka ah ee wadani inay ka dheeraadaan waxyaabaha kala fogeynaya isla markaana isku horkeenaya bulshada reer somaliland in caruurihii magaalada joogay degmooyinka magaalada joogay inta lasoo raro gawaadhi lagu soo qaado iyagoo safaariya la geeyo goob aanay dadba ku lahayn oo yacniga markaa dhibaato halkaasi ay ka dhacdo oo ay dadkii kaga tagaan maalin walba xafiiska ama xafladay qabanayaan dadka ay keenayaan waa dad safaariya oo meel kale laga soo qaaday oo xaafadda lagu qabanayo xaflada aan ahayn dabeetana arrinkaasi dhibaato badan buu keenay dadkii markaa halkaa lagaga tago xitaa waxay gaadheen caruuri marka gawaadhidi ka yaacdo inay gawaadhidii kale dadka bini'aadamkaa joojiyaan oo ay kasab ku raacaan oo dabeetana dhibaato dee ma garanaysaa dadkiina ay diidaan ayay gaadhay waxaana waa dadkeennii sidaas awgeed ay shiitamaan ay dee qasab ku raacaan dhibaato fara badan ay geystaan waddani waxaan uga digaynaa arrinkaa isagaa oo arrin fool xuna inay iska daayaan dhacdada caynkaasa meeshay xaflad ku qabanayaan dadka jooga ee ay u qabanayaan ha u soo baxaan waa sax laakiin dad inta meel laga soo qaado in meel kale la geeya waa arrin fool xumo ah qas baa ka yimi dhibaato fara badan baa ka timi ijaam bay noqoto inta waddooyinkiibay xidheen gawaadhidiibay shideen wax fara badan bay geysteen arrinkaas ayaan uga digaynaa xisbi ahaan xisbiga kulmiye wuxuu leeyahay in lanala tartamo waa noogol nahay in meel walba xafiis laga furto xaq bay u leeyihiin laakiin in magaalada rabish la geliyo oo dee yacniga doorashadiina way noo bilaabmaysaa ololi wuu bilaabmayaa sidan hadday safaariga ku sii wadaanna dhibaato fara badan ayaa dhici doonta sidaas awgeed waxaanu leenahay ha la joojiyo dadkaa safaariga ah ee ay soo qaadayaan ay meel walba geenayaan xogayaha golaha dhexe xisbul xaakimka kulmiye ayaa fariin u diray shacbiga reer somalilan dugmentariga dadka reer somalilan ee caqliga leh ay ka duubeen ay ka yidhaahdeen muuse biixi dadku ha daawado dalkan ninkii wax gashaday ayuunbaa wax ku leh wixii uu gashaday bulshada somalilan baa uga markhaati furtay muuse biixi waxaan uga baaqayaa inay daawadaan dugmentariga qiimaha badan leh oo dabadeedna la doorto muuse ayaan ugu baaqayaa dadweynaha reer somalilan